Hogaamiyaha sare ee dalka Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal iyo sawir muuqda mid uu ku baaqayo in la weeraro madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump si loogu soo argudo dilkii sanadkii hore uu Mareykanku u geystay taliyihii ugu sarreeyay militariga Iran, General Qasim Suleiman. Sawiradan oo lasoo dhigayo bogiisa rasmiga ah ayaa muujinaya madaxweynihii hore ee Mareykanka oo guluf ciyaaraya xilli la arkayo diyaarada dagaal ama diyaaradaha nooca aan lahayn duuliyaha ee droniska loo yaqaano. Sawiradan ayaa ciwaan looga soo dhigay argudashadu waa mid la hubo. Waahibo Ibraahin Ismaaciil, Star TV, Hargeysa.